ilaahay baa mahad leh oo maanta halkan isugu kaay keenay aan u dabaaldegayno sanad guuradii 61aad ee ka soo wareegtay 2 July 1960 markii aan xorriyadda ka qaadanay gumeysiga Talyaaniga kadibna labada gobol ee Soomaaliyeed ay xoroobeen oo ay midoobeen waxaan u mahadcelinayaa guddiga qabanqaabada uu gudoomiyuhu ahaa wasiir Dube iyo wasiirada la shaqeynayay oo noo soo qabanqaabiyey toddobaadka xorriyadda oo sida quruxda badan maanta ugu soo gabagabeeyay halkan aad iyo aad ayay runtii u mahadsan yihiin waxaan u mahadcelinayaa wasaaradda warfaafinta idaacadda qaranka iyo warbaahinta guud ee dalka oo xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed kicisay oo soo xasuusay waayo waayo waqtigii xornimo doonka shacabka Soomaaliyeed khaasatan dhalinyarada uga sheekaysay wixii la soo maray SYL halgankii ay soo mareen aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed oo u istaagay wiigii ama isbuucii xorriyadda oo muujiyey shucuur Soomaalnimo muujiyey xamaasad wadaniyad muujiyey xaqiiqatan waxay isiisay rajo inay soo noqotay wadaniyaddii patriotismkii inay soo noqotay waxaan rabaa wax yar inaan xasuusiyo dalkan waxaa isku haysta afkaar dad maaha laba afkaar yaa isku haysata annaga nalaga rabaa marka mid aan qaadan lahayn ilaahay wuxuu na siiyey inaan kala doorano choice yuu na siiyey mid ka qaadato wuxuu leeyahay dhibaatadiis midna wuxuu leeyahay wanaagiis caqligeeda ilaahay na siiyey inaan ka fakarno kee qaadanaa marka labada afkaar oo dalkan isku haysatay waxay ahaayeen wadaniyadda iyo qabyaaladda isticmaarka dalkan soo gumaystay ee Ingiriiska iyo Talyaanigu waxay isticmaalayeen waa maasantiin labaduba waxay adeegsanayeen waxa u fudud ay ummadda Soomaaliyeed ku kala qaybin karaan wuxuu u noqday qabiilka marka muddadii gumeysiga lagu jiray waxa ay isticmaalayeen inay kala qaybiyaan oo na xukumaan afkaarta isticmaalayeen wuxuu ahaa qabyaaladda dhalinyaro ilaahay u soo saaray oo tiri haddii isticmaarku uu isticmaalayo qabyaaladda waa inaan la imaano waxa ummadda Soomaaliyeed mideyn kara oo wadaniyadda ah si loo dalka loo xoreeyo dalkana loo mideeyo dowladnimona loo helo afkaartoodii waa ka adkaatay kii isticmaarku uu watay oo ahaa qabyaaladda koodii baa guulaystay wadaniyaddii yaa guulaysatay oo keentay in dalka gumeysiga ka horeyso in dalka uu dowlad noqdo dalka inuu midoobo afkaartii waxaa keentay wadaniyadda keentay afkaartaas weli xoog yeleeda way sii xoogaysatay waxay noo keentay dowladnimo waxay noo keentay sharaf waxay noo keentay dhaqaalihii inaan dhisno waxay noo keentay Soomaaliya inay ka tilmaaman tahay adduunka oo ay sharaf ku leedahay waxay noo keentay tacliin iyo iskuulo in la furiyo jaamacado dalkii waa dhistay taasi waxay ahayd afkaartii wadaniyadda laakiin nasiib darro muddo dambe daciiftay waxaa soo noolaaday afkaartii qabyaaladda soo noolaatay way soo noolaatay afkaartii wadaniyadana waa sii daciiftay taasaa keentay waddanka inuu galo dagaal sokeeye dagaalkii sokeeye markuu dalka galayna afkaartii waxaa la qaatay qabyaaladda waana aragnay Soomaaliya meesha dhigtay dalkeenay burburisay ummaddeennii waa kala irdhoobeen dadkeenni waa qaxeen qaar badan qaxooti aadeen qaar badan baddee ku baaba'een waa kala qaybsannay waa kala qaybsan ummaddeennii way kala qaybisay
ومسكين ومدني واي كالقبيسي ومسكين ومدني واي كالقبيسي وحين نكتي افريقيا ماشي وغوصيس دالكيني تب تب يكال نغدين عدو جيني امشي شينا وهي هلين sababti dalkeena ay u soo gelin lahaayeen oo ay noosi kala qaybin lahaayeen oo ay waliba noo maamul lahaayeen hadaba waxaan hadda arkayno usbuucii la soo dhaafay runtii ان شاء الله وما سنتين دليرو وما سنتين وقال الضيالك واسعودا الضيالك واسعودا اي كو هردمايين ودنيادا يا قبيالدا مربا ميدبا سوكر مرا مربا ميدبا حوغيستا هذا وحا اي موقد رجا مارك اني ودنيادي سو حوغيسانيس او قبيلتي جبايو وحانا كغرتا دنيارادا sidee u muujinayaan u muujiyeen astaantii qaran ee calanka ay u muujiyeen sidee ku soo baxeen ay banaanada u taagan yihiin iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan macnaheedu waxay tahay wadaniyadii way soo noqotay haday soo noqotayna qabiilka waa ka adkaanayna dalkeena dib u soo noqonaya waa dhisanayna dhaqaalaheena waa soo noqonaya sharafkeena magaceena waa soo noqonaya إن شاء الله دولة إيران دل كين ومدوبي دونا هذا ما وحن كلا دورنا إنا وما سنتين وما سنتين waxaan kala dooranaynaa marka labadaas afkaar oo isirdinaya oo dagaalamaya yaan kala dooranaynaa wala kala safarinaa ama waxaan la safarinaa kan wadaniyada oo dalka dhisaaya oo idinka idin walaaleenaya oo dalka mideenaya oo sharafkeena karaamada ay noo soo celinaya ama waxaan dooranaynaa kii aan soo aragnay 30 sano oo dalkeenii burburiyay oo adduunka meesha ugu hooseysa la dhigay aru ma aaminsan inaan qaadanayna kaas dambe inaan qaadanayno wa ma santiin marka dagaalkaas ay isku hayaan tribalismka iyo patriotismka aan la jirsanno patriotismka wadaniyada aan la jirsanno soo balan maaha waa qaadan wadaniyada soomaaha dalkeena waa dhisanayna soomaaha dalkeena iyo dadkeena waa mideenayna soomaaha maxaan ku xishaa safari remit waxaan nahay shirkad xawilaad oo caalami ah waxaan ku sifoonay qiimo jaban iyo adeeg fan وأمان بغل كيبا بغل استعمال كيدو سهل سيدا باتاكا مركا محاد توقيسا نغصو بوقو استعمال اديقين اديقو تغييا www.safariremit.com نغلق قيب غر سفر كان سفاري ريميت كدر سلعك تادا سفدود او أمانا